وحي ميلا اوغا تاجرين او داو كستا سوقا تيت هدنا اي سو خوكا ترين او اسيديتشين داوينك كوركا مرسنا وحا لا يابا ان عيال كسميان والله ان حد وحن وصبت ان خوغها Soomaali ayilkii dad oo arkay xarako Kooxdan waa corticosteroid ama steroids dawooyin loogu talagalay in loo qaato xaalado kala duwan oo caafimaad oo ay ugu horeeyso bararka jirka ee lagu dejiyo isticmaalka dawooyinkan oo dhan badan oo caalamka waa ka mamnuuc Soomaaliya meel walba ayaa laga heli karaa dawooyinkan oo isugu jira sharoob ahaan kaniini ahaan cirbad ahaan iyo in loo qaato hawo ahaan dhaqaatiirtu waxay ka degayaan ku taraxtaga dawooyinkan iyo dadka aan u baahnayn ee qaadanaya inay tahay halis weyn oo caafimaad. Wax mid la yaab kale oo rab inaan bulshada la wadaago waxay tahay cunugan dhibaatadii oo markaas uu isticmaalayay daawada ee dhibaatada daawada u geysatay waxa badan dhibaatada imaanta daawada u geysatay. Filayo waxay ku noqotay maalinkii irbada bilaabay. oo waxay noqotay waqtiga aan isku durto waqtigiisa haddii aan qaadin habeenkii markaas xadii subaxii aan soo toostid wajigii uu qorranaa soo toosi oo nafraka soo bixin hadda laba maalmo oo dambe aad qaadanin bug aan wada leedahay ku dhawaad 6 sano ka hor maxamed wuxuu isku arkay calaamadaha xasaasiyadda jirka ma uusan ogeyn waxa ay yihiin iyo waxa sababay toona sida uu sheegay la qabsilaanta cimilada deegaankii uu joogay oo kululeyd ayuu maleynayaa inuu ka qaaday markii uu horeysay waxa uu ka arkay xagaana ka tii kabar ku soo laatay meeshaas xoogaa yar kululeyd ka jiro sawdi kristi tuban kaay kid meesha aan furac subaxdii xoogaa nafro sida bukaan kastaba wuxuu isku dayay inuu daawo raadsado waxa uu booqan jiray farmashiyaasha halkaas oo uu kala saaxiibay joogtaynta qaadashada dawooyinka lidka ku ah xasaasiyadda jirka ee loo yaqaan steroids iyadoo aan dhakhtar u qorin adii xoogaa markii ku yaalay 2019kii abaarba farmasiga inuu soo qaadanayay kiniiniga yar ee marti xasaasiyadka ama irbada disfusoonta samarka farmasiga inuu soo qaadanayay markaa irbada ama isku midda kiniinka qaadatay ay kaagi degayeen siisa ugu waday welinna dhaqtar caadi ma u tagin oo ma idhin waxa saa ku haayo ama waxa saa ku haayo laakiin si clear farmasiyada aan u tagay waa dawooyin loo isticmaalo marka difaaca jirka uu weeraro meelo qaldan ama laftiisa uu is weeraro asalkooduna waa dawooyin loogu talagalay ka hortagga bararka jirka loona qaato xaaladaha caafimaad oo kala duwan balse waxay noqdeen muddooyinkan dambe kuwa si aad isticmaalkoodu ugu soo badanayo bulshada dhexdeeda dawooyinkan markii ugu horeysay waxa dhibaato ku qabnay waxa loo isticmaali jiray in maqaarka dadka ay marsadaan gabdhaha badanaa ama dadka ay isku cadayaan haddana problem kale waxa soo kordha in dawooyinka afka laga qaato dadka qaarna inay u qaataan xasaasiyad ay ku heeso in loo siiyo dadka qaarna ay u isticmaalaayo siyaabo kala duwan inay isku cayiliyaan ay isticmaalaan marka qaarna aragno in dawooyinkaas la loo soo dhaxmariyo malab ama something oo la dhahayo waa natural oo waa isku cayiliya laakiin kulli ku soo wada aruuraayo inay dawooyinkan yihiin dhibaatadii aad ka hadleynin mar walba ay taagan tahay irbadaas iyo kiniiniga yar iyo irbada dismisoonta adi waxaa wado almost waxa keena wajibar sidoo kale labada lagu caloosha meesha aan dhurii kusoo bataan wejiga cabanka sidoo kale oo ku bararaa booqashadiisa badan ee farmashiyaasha kala duwan waxay ahayd culays kale oo uga sii daray xaalkiisa farmashiga markay tagay saas ku fiiraha waxaas ayaa la nabraan xaadijinaya nabraan xaadijinaya markay ku dhaadisigeen wuxuu kula soo ordaa dismisoon irbadaas qalajiyaha iyo tan kale dismisoonta iyo irbada yar ee caanaha xasaasiyadda lagu talagalay iyo kiniinka yar ee xasaasiyadda oo 50 mg camal marka taasaa sababtay falcelinta uu dawooyinkan kala kulmay maxamed ma aha mid qarsoon si tartiib tartiib ayay isku soo taraysay inkastoo markii uu qaato uu dareemi jiray isbeddel yar laakiin isbeddelkaasi wuxuu ahaa mid aan sii jirin 4 saac ugu horeeya wajigiiga ku dejinay wixii way kaa dejinay laakiinse waxyaalaha dambe dib kaaga soo saarayso oo aanay markaas aanan ogeyn laakiinse markii dambe aniga arkayba ilaa hadda dhibaatadii haysto
qaar kamid calaamadaha uu isku arkay waa kuwa uu san waligeed isna cooda oo kala hore isugu aray wax aan waligeed u arkay shaqo hadaa ku saacama ishay jirka meesha saas ku waa muus in dib ugu jaahay meesha xamuud aan la qalay kadibna nabar yar ka soo dhaxbaxay meesha xamuud aan saas loo qalay weyn mudabaahay jirka caadi sakiin waxa muddo saas ugu jirtay سكينة مودة شركة إنسان سو كشر شري سيدو كله ملا نبراها وتشي يجي سحر حراي نبراها وحاب نربو هدي نبرو حتى قام يقصد يجي سحر حراي ويل كان ير إيدان ير ذا دوين كان يدري نهان يني يدهان با ويوسامين قف كحافي عن حنوك ملو جها جا مكتئب وحي وما وتش لي أدا وقتي لكن سي مر مر كدخل مغار وتكتب مر دكتور كلو وتكتب مدول بوجه كاركو شابة مدول بداو كاركو سقرة ووحي ميلا اوها يتاقرين او داو كستال سوقة تتهدنا اي سوحوك ها ترين ويسي ديتشيهين حاوية دي باتي دي لاغ حاجر تمر وجهي وضبوك بوك عادي اي نقضي او انا مالك يسوب عجرين هبينك يسوب عجرين بس وحدنا داو كست اختر مقار مركا او تكتو اختر كست او بلاير هو شايق مركا او تكتو مداو يرخو سقرة احنا اي سكاترين كل تاس ليه مرمر استرس وقوة الأكل استرس كلا هو دي مارت ما إباهي سبحانه وحي إلهي كيني واي بلسي محمد واو دي ذا إنو كقوز تحالو هلد حالة دي سعاف ما حالا يون الرأس دي تطباطي كهورا يولا كل ما يدختار مغارك كتا قصي أولوغو مقعابو محمد محمود مودي وسي قارا وقو كور غلا كيس كبوكان كيسان دان ليردا دكتور مودي وهو شيء عند وين كان أيها الاستودع دو بدن تايس لما كان أي سوبان دباتو ينبدنوا عافما. مركو إيمان أي سو شيء وبرشد شيء وإن علاش أو برنيد قارتو برنيد وجي نبر زايد كويا شيء حبط كويا شيء معناه نبرها صوب حاين وحبلو يخانا مقع وضب حلو يخانا ونبرها إكنا دوين كاستيرودك على استيرود إنديوزد أكني حلو يخانا. دكتور مودي وهو شيء عند وين كان أيها الاستودع دو بدن تايس لما كان أي سوبان دباتو ينبدنوا عافما. وهرسو إن قفك سكر كدعه إن قفك أو كدعه ذكر إن قفك وجه كبرر إن قفك هرمون هرمونس كيس قار أقل دما قرتي سبررتو علاش أبررتو حلو يخانو إن حلا فات إنه كجلا علاش أو كجلا أوبيسيتي أو سنترال أوبيسيتي أو قفك أو يشو إيه وحياة أدو بدن حلوتين قفك وكيني كرتو بربلم كله أو جركي سكودع وحاجرة وجدوين كارو عافي ما دو دوين كان لقى عدن كرو سدوا الشيء عند أختر محمد عبد الله هو عند أختر كنت خصي عذور ذقود كان هول جلا سبتال كجامعة الجزيرة والله جو قابلة بكان بدن أو وحياة لكسو كرتو دوين كان حساس يدا tamaan dawooyinka marka qorayna dawooyinka noo adag ee jaalanta ka taagan marka qorayno ifan bukaanka u baahna waxyaabahan xadidada waxa waa side effectigada waxay tahay kasoo bilaaw madaxii maskaxdii qofkii wareer depression uu keenay doonaa hurdo la'aan uu keenay doonaa dhikr ayuu keenay doonaa murqihii ayuu baabiyeynaa qofka paralysis uu ka dhigi doonaa murqihii ma soo kici karo lafihii ayuu jijibin doonaa qofkii gaaskii ayaa ku kicin doonaa waliba boog nabareedka waxyaabaha keenay kamid tahay waxa xinjiri dhiig ayaa jijibin doonaa dhibaatoas ayay leedahay xitaa taranka aadanaha ayaa saameeyaan daawooyinkan sida uu sheegay dhaqtar Muudi siibo maamooyinka markay urka leeyihiin ama ay nuujiyaan daawooyinka ee korka marsanaya waxaa laga yaabaa in ay ayaalka ku sameeyaan daawo waxa ku jirta loo yaqaan mercury mercuryna badanaa ayaalka fetuska ama caloosha inuu ku jiro sunu ku yahay badankoodna way ka dhimanayaan ama waxay ku dhalanayaan xaalad khatar ay ku dhalanayaan markaas intaas waxa uu dheer hadana isteeroodka mar walba wuxuu qaldaa hab socodka hormoonska jirka u shaqeeyo qaldaa saynis yahanada iyo shirkadaha soo saaray dawooyinkan ayaa ugu talagalay ujeedooyin caafimaad oo kaliya balse taasi meelo badan oo adduunka kama shaqeyso maxay yihiin hadaba siyaabaha qaldan ee loo isticmaalo dawooyinkan xoojiya difaaca siyaabaha qaldan waxa in dawadan loo isticmaalo in jiim lagu aado oo loo talagalay in lagu cayilo ciyilkaasna ma aha ciyilkii saasana ee muruq ee ciyilkaas uu noqon doonaa ciyil xeerad ee ka fuulo daanka caloosha miskaha waxa uu keenin karaa marka waa dhibaato noocyadaas aan loo isticmaalo waxa kale loo isticmaalaa irbada naqaska ama kliniga xasaasiyadda ee dhahan xasaasiyadda ma qof walba farmashiye intuu tagayo soo qaadanaya si xasaasiyad ahaan loo isticmaalaa midaasna dhibaato weyn ayay qofka dhaw kula keydoonta waxa aragna bukaano lafaha ka jajaba ayagoo yar
bukaanno sokor dhig daa yar ku dhacday kuwa sokorti dhiga qabane ee control noqo waayay because dawooyinka dhibaatada jira hadii mid walba farmashi inta tago daawo steroid ah la siiyo macna bulsho wada steroid ah soo baxayso dad wada u jeeka wada ayilan lagu ka aad caate oo ma taqaan caloosh ka buuran oo sokor dhig kar qabo bulshada ay wada noqonaysa awla problem waxa ku qabna in gabdhaha markii daawada saacadaanta mariyaan ay ayagana isticmaalaan daawooyin kale isku ayili hadal madam sokorti daawada ay keenaysa in qofka lagu ka caato caloosh ka wilaado marka sidoo kale dadka jiimka isticmaalo jiimka qaado aad u isticmaalaan daawooyinkan nabarahana wajigooda ku badan yahay sababta ugu badan tahayna waxa waa erbada steroidka ay qaataan ama testosterone loo yaqaan xitaa daawooyinkan dhaqaatiirtu markay qorayaan waxay muujiyaan taxaddar dheeraad ah waxayna aad uga fikiraan saameynta ay bukaanku ku yeelan karto caafimaadkiisa maadaama halistoodu ay tahay mid sarreysa dhammaan daawooyinka markaa qorayna daawooyinka noogu adag ee jaalanjiga ka taagan markaa qorayno ifan bukaanka u baahnaa waxyaabahan xadida waxa waa side effectigeeda waxay tahay kasoo bilaaba madaxii maskaxdii qofkii wareer depression uu keeni doonaa hurda la'aan uu keeni doonaa dhikar ayuu keeni doonaa murqihii ayuu baabi'in doonaa qofka baraalisis uu ka dhigi doonaa murqihii ma soo kici karo lafihii ayuu jijibin doonaa qofkii gaaskii ayaa ku kicin doonaa weliba boog nabareedka waxyaabaha keena ka mid tahay waxaa xinjirihii dhiigga ayuu jijibin doonaa dhibaataas ayay leedahay wadamo badan oo caalamka ayaa daawooyinkan si joogta looga isticmaalaa kuwa ugu caansani waa maraykanka braziil australia iyo wadamada waqooyiga yurub dhakhaatiirtu waxay qabaan walwal ku aadan in daawooyinkan ay faraha ka sii baxayaan wallaahi halista waa badan tahay laba maahan laakiin anaga halisteeda hadda arag waxaa ka mid ah qofkii inuu macnaha sokor ku dhacdo qofkii inuu dhiigkar ku dhaco waxaa arkaysaa qof dhallinyara hadda kiiska ayaan dhawd nagu dambe waxay tahay dhakhtarka orthopedic uu qaabilay wiil aad u yar 20 jir inuu lafihii ka jabay meel isaga xoontay labada lafood ay ku jabay markii aan weydiinayna waxay noo caddaatay inuu kliniga overiska laba sano isticmaalayay wuxuu isticmaalayay jiim marka annaga qurux ka raadinayna waxyaabo oo caafimaadka halis ku ah dhibaato ayaynu keeni kartaa marka taas ah in laga taxadaro maqnaanshiyaha hay'addii xakamayn lahayd daawooyinka iyo kahortagooda oo aan jirin soomaaliya dalka oo soo kabasho ku jira daawooyinkani waa kuwa bannaanka iska yaalla oo ay cid walba iibsan karto haddaad isticmaali jirtay waa jooji kartaa qof jaad isticmaali jiray sigaar isticmaali jiray khamr isticmaali jiro addikshane aa la joojiya marka waxaan addikshan lahayn waa la jooji karaa waxaa ku talinaa bulshada inay ku baraarugaan dhibaatada ay arrintan leedahay dowladda sidoo kale inay ku baraarugto oo xal ay u keento arrintan dhibaatada ay leedahay dadka daawooyinka ka ganacsanaya ama farmashiyaasha ku furayyiin ayaga inay ku baraarugaan marka u yar tahay ee dhahaan qofka markuu daawada u baahan yahay warqad oo dhakhtar kuu soo qorkeenso arrinta xalka meelaha ugu dhow ee ka mid tahay maxamed waxa uu naawilayaa inuu ka bogsan doono haraaga waxyeellada ay daawooyinkani dhexalsiiyeen jirkiisa wuxuuse rajaynayaa in dhallinyarada saagiisa ay si aada uga feejignaadaan dabinkii uu ugu dhacay qaadashada ikhtiyaarku hoggaanka u hayay ee daawooyinkan horta dhallinyarada haddeer waxaa kula talilaaan siiba dhallinyarada oo ragaa ii sheeg marka nabra yar kasoo baxaan ama wax yar waxaa sida ay dareemaan iyagoo isu soo baarin iyagoo dhiig iska soo qaadin iyagoo caafimaadkooda guud ogeyn ay waxay iska qaadanayaan daawadii ama irbadaas dismasoonta ama tan qalajiyaha ama tan kale ee drimadol la dhaho taas markay iska wadaan kolle xaniinku way ka dejinaysaa laakiinse dhibaatooyin fara badan oo caafimaad ay horseedi kartaa sida inay wixii bulwad camal noqoto oo markasta marka nabar yar kasoo baxo iyada ilaa isa qaadin aysa ka degeen sida aniga bay gu dhacday